waxaan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin ba ku soo dhawaada barnaamijka qurba joogta oo todobaad weliba gooraan oo kale idinkaga yimaada telefishinka qaranka soomaaliyeed. Barnaamijka todobaadkan waxaa nagu martiya doctor cabdalla maxamed aadam oo loo garan og yahay doctor salaamullah. Waxaanu barnaamijka todobaadkan aan ku eegi doonaa doorka qurba joogta soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo kaalimaha ay ka soo qaateen muddadii ururka qurba joogta soomaaliyeed oo dhisnaa oo guddoomiye u yahay doctor salaamullah oo haatan studiyaana la fadhiya. Ugu horeyn doctor salaamullah, ku soo dhawow barnaamijka qurba joogta telefishinka qaranka soomaaliyeed. Maasha allah, aad baa umahadsan tahay xuseen adigiyo bahda tv ga runtii waa ku dhowah waayahay. Guddoomiye, intaanu barnaamijka intiisa kale sii guda gelin, waxaad guddoomiye u tahay ururka qurba joogta soomaaliyeed, bal faahfaahin guud naga sii. Bismillah, runtii ururka la yidhaahdo Somali Diaspora Returnees Network and Social Awareness oo markii lasoo gaabay loo yaqaano SDRN oo la aasaasay 2017kii bishii Sebtembar, muddadii uu jiray ururku wuxuu qabtay howlo badan oo runtii isku xirka gudaha iyo dibadda qurba joogta ah, khaasatan qurba joogta dalka ku soo noqotay, isku xirkooda shanta qaaradood meelay ka imaadaanba oo u yahay umbrella ama dalad sida loo yaqaano. Runtii marka howlo badan oo runtii dareen laga qabay awal maadaama qurba joogtu ay kaalin mugli ku leeyihiin dhinaca dib u dhiska dalka iyo horumarinta dhaqaalaha oo ay hanti badan soo geliyaan dalka, runtii hay-adaha xawaaladahan runtii ay ku dhisan yihiin. Marka isku xirkooda iyo wada shaqayntooda iyo fahamsiinta ummadda Soomaaliyeed ee gudaha ku nool kaalinta ay qurba joogtu leeyihiin oo awal runtii loo arkay inay qurba joogtiin dad u yimid inay boosashinadooda qaataan, ama haddii kale dhinac kale u dhigto magacyo kale loo sameeyo la yidhaahdo diaspora, wax noocaas ah erayo badan raa diaspora meshana la dhihi jiray la dhihi lahaaba diaspora loo bixiyay oo qofka kan waa kay diaspora soo noqdeen la dhihi diaspora la kalmada caay iyo waxyaa fara badan waxaa keenay in laga dagaalamo oo waa sababta lagu dhisay ururkan oo runtii wax badan dadka in isu fahamsiiyo. Marka arintaas marka jirtay marka insha allah barnaamijkaas aan ku jirnay marka runtii kaalin xoog leh oo qurba joogta runtii ay ku leedahay maadaama ay dad ogtahay inay howlo badan kala duwan ay dalka gudihiisa ka hayaan dibaddana ay ka hayaan aswaal marka waayahay. Guddoomiye cabdalla maxamed aadam salaamullah, waxaad muddo soo ahayd guddoomiyaha ururka qurba joogta soomaaliyeed, anagoo usoo noqon doona faahfaahinta iyo waxqabadkiisa dhammaantiisba. Haatan ururku guddoomiyaha aad u tahay, siduu uga howlgalaa dalka Soomaaliya? Waa su-aal fiican xuseen. Runtii hadda xarunta ururkan waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne oo xafiiskeenu ku yaalla. Laakiin waxaan sameynay markaan ogaanay inay muhiim tahay isku xirko qurba joogta dalka ku soo noqotay si ay muhiim u tahay, waxaan sameynay maamul goboleedyada dalka ka jira ayaan xarumo ka sameynay, wakiillo isku soo xira shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku soo noqday halkaas jooga ee qurba joogta soo noqotay, iyo xarunta dhexe in laisku xiro oo shabakadan baadama ay u samaysan tahay umbrella ay tahay inay wada shaqeeyaan. Marka waxaan ku leenahay maamul goboleedyada oo dhan wakiilaan ku leenahay oo coordinators aan leenahay, isku xiriiriyaal baan leenahay. Okay, waa gartay dhammaan maamul goboleedyada ka howlgashaan, xuduntiinuna waa magaalada tan Muqdisho. Ururka ka hor intaa la aasaasin yaa hawshan qaban jiray? Waa su-aal aad qurux badan xuseen. Ma jirin shabakada noocan ah hore, uma jirin. Markii aan dalka kusoo noqonay, khaasatan aniga iyo team markaasi aan wada shaqo galnay oo runtii guddiga fulinta ururka ka mid ah, ayaa waxaan istusnay markaan ogaanay baahida jirta isku xir la-aanta qurba joogta soo noqotay dhinaca dhakhaatiirta, macalimiinta, maamul yaqaanka, siyaasiyiinta, macnaha horumarinta arrimaha bulshada, dadku xeeldheer dhinaca financialka, ganacsatada, dadkaasoo dhan oo nooc walba leh oo field kasta leh oo dalkan kusoo noqday oo si mug leh dalka wax ugu soo kordhiyey oo qurba joog ah markaan aragnay, oo lagu sii daray weliba hantida ay soo gelinayaan every month lacagta ka soo gelaysa dibadda, oo hay-adahan xawiiradaha ay ka shaqeeyaan awooddaas ballaaran oo qurba joogta ay leedahay markaan aragnay,
waxaa noo soo baxay iyo weliba nasiib wanaag waxaa kaloon aragnay inuu jiro gaab u dhexeeya qurba joogta iyo dal joogta dadka sii jooga iyo dadka qurba joogta oo soo noqonaya inuu xiriir badan ka dhahayn balse negativity badan laga bixiyey oo laleeyahay qaarkood kelmada aflagaada oo lale dayuus baraa tihiin kanaa tihiin bositionkii annaga alleena qaadanaysaan shaqla-aan baadna dhigaysaan xagga waxaan marka isku daynay in arrintaasi wax solution loo helo taasaa keenta ururkan qurba joogta dalka kusoo noqotay wacyigelinta bulshada loo yaqaano s d r n somali diaspora retanis in la dhiso sidii lagu dhisayahayna sifihii lagu dhisayahayna ay ka bilaabatay in survey la sameeyo magaalada muqdisho aan u dirno tv yaal intaan heshiis la galnay aan dhahnay hala soo wareysto fortunately allahu naxariista waxaa garab weyn nagu siiyey wasiirkii markaas jiray wasaaradda warfaafinta allahu naxariista walaalkeen cabdiraxmaan cumar yariisow ayaa kaalin weyn naga siiyey waxaa la sameeyey marka magaalada suuqyada waaweyn oo dhan baa la maray iyo hoteelada survey laga sameeyey surveyga la sameeyey wuxuu soo saaray inta waxaa la wareystay inta 75 ayay ahayd oo ah maxaa la yirahda wareysi ah 45 waxaan siinay dal joogta 30 waxaan siinay dibadda dadka kasoo noqday marka dadkii dibadda gudaha joogay oon u arkayna inay negative badan bixin doonaan ayaa fortunately waxay keeneen half cod inuu kuwii qurba joogta soo raaco marka 50+ ayaa soo baxday inay tahay positive qurba joogta dalka kusoo noqotay waxa ay dalka kusoo kordhiyeen taasaa keenta marka in ururkan la dhiso taasaan marka debate laga sameeyey xildhibaan iyo dad aqoonyahano badan oo experts ah isugu yeernay hotelkan la yidhahdo hotel giajo ayaa lagu qabtay shir lagu dooday muddo ka socday waa lagu lafaguray ururka waxaa lagu dhisay markaasi guddigiisa fulinta mataqaanaa dastuurkiisa iyo nidaamkiisa baanu ku samaynay kabacdina soo bandhigistii ururka oo runtii mas-uuliyiin fara badan oo marka dalka kahay ay kasoo qayb galeen oo waayahay guddoomiye waxaa ka mid tahay ama waxaa guddoomiye ka tahay ururka qurba joogta soomaaliyeed dabcan waxay ka howlgalaan hadda dalka soomaaliya xiriir noocay la leeyihiin caalamka dhigeeda aan dhahe waddamada kale ee caalamka waxa waaye markaan saas u arkaayo su-aashaada jawaabteeda waxay ugu muuqanaysaa xiriirka aan la leenahay qurba joogteena soomaalida ee waddamada dibadda ku nool qurba joogta dibadda ku nool xiriir fiican baan leenahay sometimes waxaan yeelnaa weliweli xilliga coronaviruska four times waxaan la galnay shir oo khadka zoomka ah marba jaaliyad baan mataqaanaa shir yeelan jirnay wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya waxaa jirta waaxda jaaliyadaha marka waaxdaas jaaliyadaha oo agaasan gooni ah iyo s d r n ama somali diaspora retanis ayaa wada shaqeeya marka shir baan marka wada qaban jirnay oo kolba maaragtay waxaan ishuu saari jirnay arrimaha coronaviruska iyo arrimaha kasoo kabashadooda iyo nolosha guud iyo shaqola-aanta iyo problemska jira markaasi ni mataqaanaa maxaa lyada jaaliyad ka jirta ayaan focus saari jirnay qadka zoomkan kala qayb geli jirnay marka waan haynaa marka connection fiican oo waxaan leenahay sidaad ii sheegtayba mar waxaad guddoomiye ka ahayd jaaliyadda u k guddoomiyaha jaaliyadda u k ayaa ahayd muddada aad joogtay goormaa ahayd waqtige waxaan ka mid ahaa xuseen anigu raggii wax ka dhisaan asal ka mid ahaa jaaliyadda u k jaaliyadda u k waxaa la dhisay 2010kii bishii 7aad 2020keedii ayaa la dhisay inta ka horreysa ma jirin marka 2010kii bishii 4aad ilaa bishii 7aad waxaan ku jirnay jaaliyaddaas sidai loo dhisi lahaa oy u noqon lahay jaaliyad soomaaliyeed oon ahayn jaaliyad qabiilaysan balse soomaaliyeysan say u noqon lahayd waxaan ku guulaysanay aniga iyo tiamka markaasi jaaliyadda dhisaya oo qaarkood maanta ay london muqdisho joogaan inay noqoto jaaliyadda soomaaliyed inaan lagu dhisanay u k wax la yidhahda 4.5 ayaan ka ilaalinay waxaan ku guulaysanay inaan ku dhisno 5 shanta soomaaliyeed waxaa la yidhahda shanta soomaaliyeeda lagu dhisay guddoomiye yeelatay guddoomiye ku-xigeena yeelatay xogaayo guud ba yeelatay ku-xigeen xogaayo guud ba yeelatay anu markaa dhismahaas markaa iyada ah koowaad waxaan ka ahaa ku-xigeenka xogaayaha guud ee jaaliyadda ayaan ka mid noqday 4 sanaan kusoo shaqeeyey ku-xigeenka xogaayaha guud ee jaaliyadda soomaaliyeed ingiriiska k
كدبنا دورشة دعاء أفرسان أمر بلد دورشة دستوركا أو شيء جاي جريدة إنجليز كوديسن ودكسن أفرت السنة كدبة عن يعني مركز دورشة اللي بودورتي إن النقد قدوميها لبعض جريدة يالته تاريخها مركز عنينا مركز وحن شغيل أفرسان يبربان شغيل مركز فنتي سقو رح بدن أيا فنتي هو جهني شغلة سيدة ونحن مركز أنا قدومية كها قدومية تاني أنتي قدومية هاي dabcan sida aad ii sheegtana ururka qurbajoogta Soomaaliyeed tan iyo inta la aasaasay waxa ay gudoomiyaha joogay ilaa haatana jooga waa ku dhawaad muddo iyo 4 sano ku dhaw sida aad ii sheegtay wax qabadka ururkaasi intuu la eegayay ba cabir naxam jaliid ingiriis aad kala hadlaysaa William waxaan kaga hadlayaa ururka qurbajoogta Soomaaliyeed oo gudoomiyaha waxaan mooday markii hore inaan ku dhex jirnay tii ingiriiska haa okay جاليد إنجليز كمددهم كده حجرني وحل كذا فرصة إنه يحوجا بوها كدبنا أنا سووري جي دورشة ده وقت كده اللي جارين كاره يعني سووري جي عندك كسر نقطة كدبنا وحان لسنا أورو كان أورو كان مساق قدومي كان نقطة أورو كان رنتي مددي وجري سدان هرب وإيش هاي وحقبت هي سووها رنتي وحقبت أحد وبحسن ولو ظروف بضم العضق ولا كل مي ولو رنتي دولة جرتها مركان هذا جرتها أي وضع شغين توسع ولا يعلن برسيد دولة جرتها ما أنت ay hoggaankeeda sare iyo ilaamaha kala duwanba ay ka tirsan yihiin qurba joogta ay ka mid yihiin oo sidadban ay member ugu yihiin kuwa ugu sareeya kuwa ugu hooseeya ay member ka yihiin qurba joogta dalka ku soo noqotay haddana runtii waxaan ku dadaalnay inaan isfahamsiino qurba joogta soo noqotay ee shacabka gudaha ku nool shaqooyin badan oo ay wada qabsadaan isfahamkaasna uu abuuro iskaashi iyo midnimo qaran haatan intuu la eegay xiriirka ka dhexeeya qurba joogta dib ugu soo noqotay dalka iyo shacabka ama dadka hore ugu noolaa dalka aanan ka bixin. Okay, pointkaasi waa saxanta Xuseen. Maanta waxaan dhigi karnaa maalinkii la dhisay ururkan oo 4 sano ku dhawaad ah iyo maanta marka la isbarbar dhigo xaqiiqatan maanta wax qof dhaliilaya shakhsi waa loo dhaliili karaa laakiin wax qurba joog dhaliilaya oo maanta Muqdisho ku nool ma jiro. Laakiin waagaas waxa jira 170 dhaliil bay ahayd. marka soo noqoto oo dibadda ka soo noqoto automatically qofku wuxuu adiga oo nadeerka ama saaxiibka ama walaalka hooyada abe dhaleen ayaa ku dhaliilay ku leeyahay waxa dibadda aad ka keentay maxaad ka keentay maxaad u socotaa aan wax baan bartay wax barashadii booska ee shaqada aan haylay aad rabtaa inaad iga qaado Soomaa wax kale uma soo noqonin ama adiga halka aad failure ku soo noqoto marka waxaad noqoto hopeless then halkaan dib ugu soo noqoto rabtaa inaad chance inta ka raadiso waxa soo meerna lagu dhahay baagaas laakiin maanta ma jirto alxamdulillah rabbil alamin arrimaha soo maashay ka baxeen waan gartay marka dabcan wax yarna way kaga sheegtay daqiiqad ka hor laakiin waxaan rabaa si faahfaahsan xiriirka ka dhaxeeya qurba joogta hadda dibadda ku maqan iyo kuwa dalka jooga adigoo u fiirinaya xiriirka oo ku saleysan maadaama hadda qurba joogta dalka jooga inta badan hadda ay u badan yihiin dadka maamulka ah dadka wax noqda maamulka iyo aad u dhow xiriir noocee ka dhaxeeya kan ma ka dhow yahay kan shacabka kala dhaxeeya waqtigan may lama dhihi karo Xuseen runtii waxaa jira xiriir fiican oo aad u dhow waliba fiicnaanta ka soo xataa aad u dhow wax la tet contact wax la yiraahdo oo isku dhadhow xiriir isku dhadhow ayaa jira oo ka dhaxeeya qurba joogta dibadda ku nool iyo kuwa gudaha jooga because qof kasta oo soo noqday qof buu link ku yahay ama group uu ku xiran yahay marka halka waxaad ka arkaysaa marka isku xirnaantu inay aad u badan tahay macnaha iska warqabka aad u badan any minute inkastoo social media idaacadaha iyo anything oo maanta dalka dhaca ay og yihiin haddana qurba joogta dibadda joogto waxay aad ula socdaan qurba joogta gudaha joogta dhaqdhaqaaqooda iyo waxqabadkooda si baahsan oo ama urursan baan dhaho si baahsan ma soo urursan waliba oo nuxur leh ay ula socdaan taasoo waliba sahlayso ururkeena shabakadan Somali Diaspora Returnees Network and Social Awareness oo afka Soomaaliga lagu dhahay qurba joogta dalka ku soo noqotay wacyigelinta bulshada isku xirka ah daladaas ay sabab u sii leedahay haddana runtii qof kasta oo Soomaali ah oo dalka dibadda uga soo noqday dhaqtar ha noqdo macalin ha noqdo ganacsade ha noqdo siyaasi ha noqdo mas'uul ha ahaayo wariye ha ahaado haddii ilaahay ku roon yahay
adeeg bulshada meesha rabaa kaga jiro qof caadi oo hadda ordinary oo waxba hayn ha noqdo anyone oo dalka dibad uga soo noqday wuxuu link ku yahay oo connected ku yahay kuwii dibadda jooga marka aad iyo aad la isaga warqabaa xaqiiqatan waayahay weli waxaan ku jirnaa xiriirka dabcan ururka qurba joogta soomaaliyeed waxa uu ka mid yahay hadda waxa uu yahayba ururka kaliya ee uu istaaga qurba joogta dalka ku soo laabatay xiriir noocee kala dhexeeya dowladda hadda dhisan iyo kuwii horeba waa su'aal aad iyo aad u qurux badan qurba joogtu powerkeeda markii la fiiriyo oo dalka ku soo noqotay weliba Britaniiska waa awood weyn oo waa institution la dhihi karo iska organ iskiis u taagan laakiin dowladda awoodda jirta oo maanta aan anagu arda aan leenahay oy daladan leedahay dowladda sidii la rabay uguma faa'iidaysan annagu waa shaqaynaa institutionada dalka oo dhan aan la shaqaynaa laakiin unfortunately nasiib darro dowladdan maanta jirta weli ma fahmin powerka ay leedahay qurba joogta ay leedahay sidii loogu faa'iidaysan lahaa ama dhinac dhaqaale ha noqoto ama dhinac maamul ha noqoto ama dhinac siyaasadeed ha noqoto ama dhinac bulsho ha noqoto aad bay runtii gaabis ugu tahay hadda dalku wuxuu gelayaa doorasho uu gelayaa doorashada dalka uu gelayaa waxaa runtii aan naawilaynaa oon aad u danaynaynaa inaan rool ku yeelano haddaan nahay Somali Diaspora Returnees Network social awareness ururkaas isaga ah oo SDRN wuxuu aad u naawilaa guddigiisa sare ee weliba uu runtii go'aan ku qaatay inuu rool ku yeesho doorashada si ay u noqoto doorashadani doorasho cadaalada oo cid walba ay ka qayb qaadanayso marka roolka dibadda aan qurba joogta ay ku leeyihiin waxaad moodaa weli ama dhinaca xafiiska prime ministerka ha noqdo ama dhinaca xafiiska madaxweynaha noqdo especially aan iraahdo ku ekaado prime minister because isagaa mas-uuliyadda hadda ahaaya doorashada weli kuma baraarugsana waayahay gudoomiye waxaa sheegtay inaad rajaynaysay inaad doonaysay inaad qayb ka noqotaan doorashooyinka dhowaan dhacaya si fiican sidee uga qayb noqon kartaan waxaan uga qayb noqon karnaa waxaa jira ururo badan oo lagu casuumay doono ama lagu casuumay ama lagu wargeliyay qaarkood oo inay goob joog ka ahaadaan kor joogta ka noqdaan markhaati ka noqdaan observers oo afka ingiriiska lagu dhaho inay ka mid noqdaan howlaha ay sahlaan markhaati ka noqdaan dhaqdhaqaaqa si cadaaladdu nafteeda ay u noqoto mid waasac ah oo ballaaran oo macnaha aan meelo ku koobnayn oo baahda oo dadko dhan gaarto si ay u noqoto baadimaha qurba joogta aan anagu mathalayna magacooda aan ku fadhinno waxaan jecelnahay inaan markhaati ka noqono habsocodka ama qaabka ay doorashada u socon doonto inaan rool ku yeelano oo nagala siiyo mataqaanaa positionkeena nagala siiyo ayaan aad doonaynaa waana u gudbinay runtii fikirkaasi xafiiska prime ministerka laakiin weli jawaab maanan helin waan rajaynayna inaan dhawaan helno laakiin runtii xuseen mowduucan hadda aan ka hadlayo oo khaasatan arrinta danaynta ka inaan ka mid noqono doorashooyinka goobjoog aan ka ahaano waxay anaga noo sahlaysaa ama dalkan ugu anfacaysaa beri ka maalin doorashada qofii cod imaan doonta iyo tan waxay isku ahaan doontaa mid isku xiran marka waa base aan ka duuleyno oo qurba joogta aan dhihi karna nacam doorashadii dadbanayd ee 2021 qurba joog baan keenay haddana qurba joogta 2020-kan waxaan diyaarnahay inaan qayb ka noqono marka waa platform aan xaq u aan u leenahay inaan helno gudoomiye maamulka dowladda hadda inta badan kuwii horeba iyo kuwa hadda waxaa la sheegaa intooda badan inay yihiin qurba joog ay dad dalal kale ka yimid ay yihiin maadaama sida aad hore ii sheegtaba qaar badan oo maamul noqday ay adinku member in ka yihiin maadaama gudoomiyaha ururka u tahay gudoomiyaha ururka gudoomiyaha u tahay markay maamulka noqdaan ama ay ku biiraan dib ma idin soo xiriiriyaan ururkiina ee ka mid ahaayeen waagii hore su'aal aad u qurux badan waay aad u qurux badan xuseen su'aashaas waa kaaga mahadinayaa runtii xaqiiqdii nasiib darro way waa unfortunate in ma garanaysaa dadka mas-uuliyiinta maanta qaarkood ah ama hore u ahaa shalay qurba joogta dalka ku soo noqotay ka mid ahaa ayuu caadi ordinary dadka la mid ah soo noqday oo dalada ka mid ahaa markay mas-uuliyad qaadaan oo la meesha la rabay inay kaalintii kaga aadanayd ay siiyaan qurba joogto ayagoo ka cararay armay qurba joog baad wax ku soo kordhiseen ama aad u codaynaysaa ama aad u ololeynaysaa ayaan lagu dhihin ee ka fogow darteed waxaad moodaa mararka qaar xuquuqdii qurba joogta ay lahayd khaastan ururkan uu lahaa inay ay gees ay iska mariyeen baad moodaa runtii marka su-aashaadu jawaabteeda waa sax waxa weeye ma dhicin ma jirto runtii kaalinta laga rabina kama helno qolada ama kooxaha ama niraahdo xubnaha mas-uuliyaddan qaada inay wax un dib noogu soo celiyaan aan filayni ma kama helno
hadda waxaa ka mid ah tusaale ahaan wasiirka warfaafinta maanta jooga wasiir dube wuxuu ka mid yahay qurba joogtu ka mid yahay dalka ku soo noqotay xisbina waa ahaa maantana waa wasiir weyn waan la kulanay waan u sheegnay waxaan qurba joogta rool bay ku leedahay dowladda maanta jirto adigana waxaad ka mid tahay qurba joogta shalay nala mid ahayd laakiin maanta dowladdaad ka mid tahay marka aan helno kaalinta aan ku leenahay wasaaraddaada iyo guud ahaanba dalka ayaan horey ugu sheegnay tusaale ahaan aan kuusoo qaadanaya waa wadan kartaa gudoomiye waxaa kaleeto aan isweydiin mudan qurba joogta soomaaliyeed ee ka howlgashay hadda soomaaliya siday u qaabilaysaa qof walbo dibadda ka yimid waxaa jira nidaam oo anaga waxaan ID card aan bixinaa oo runtii wadooyinkana lagu maro oo I think inaan haddaba aan ku tusto example ahaan oo kan yahay noocan aad garanayso keygi inuu yahay noocan kaarkana la bixiyay qurba joogta bixisaa membership card way kana la qaataa qofka kaarka lagu aqoonsanay qurba joogta lagu aqoonsan karo way marka imaashada waxaa jira forma lagu ogaan karo waxaa jira ayada nafteeda dalada nafteeda sii kala baxdo zonzon u kala baxdo scandinavianka wixii kastoo imaado dhan nooc waxaa tiima jira qaabilsan oo ka ogaan kara maraykanka waxaa ka imaa tiima jira qaabilsan oo ka ogaan kara canada iyo maraykanka canada i mean australia iyo dhinacaas new zealand in qayb baa jira eshiyada carabta oo kaleeto tiima noo qaabilsan afrikada oo kale saas marka zonzon baa lagu ogaadaa zon kasta wixii kasoo noqday saasaa lagu ogaadaa wasaaradda arrimaha dibadda qaybta jaaliidahana xiriir baan la yeelanaa jaaliid kasta xagga joogtana way noo soo gudbiyaan kolba informationkii dadka soo baxay iyo wixii muhiima iyo xataa iban waxaan ogaanaa problemka jira oo problemska haysta sida qaar baa imaanaya dadka oo usoo doonanaya dhul guryahooda usoo noqonaya qaar baa guryahooda laga haystaa qaar baa maxkamadda dacwada qaarkood maxkamaddaan la tagnaa nasiib wanaag guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir ninka cabdiqadar oo hadda guddoomiyaha degmada maalka gobolka banaadir ah wuu nagala shaqeeyaa runtii aad buuna runtii wax badan noola sameeyey dadka soo noqday si ay cabashadooda u yaraato dadka guryaha laga haysto sidii loogu dhammayn lahaa oo door weyn ka qaata marka waxaan hataa la aadnaa xataa maxkamadahan la aadnaa wixii brownis ku jira saan u xalino waan gartay gudoomiye maadaama ay ii sheegtay in inta badan dadka soo laabta aada xiriir la leediyiin oo kaarar aada siisiin oo ay ka mid noqdaan ururka qurba joogta soomaaliyeed qiimo ahaan tir ahaan intay la egyihiin oo markii si kale loo dhigana la qiimo noqon karta dadka dadka dalka dib ugu soo laabanaya tiradooda halkaa laga ogaan karo bal ururkiinu imisuu exactly tirkoobka dhaba kuma siin karo laakiin waxaan ogahay dalalka siday u kala badan yihiin baan qiyaaskaa siin karaa laakiin accurate number kuma siin karo lakin waa rough estimation aan samayn karaa laakiin marka tiraahdo yaa u badan wadankee u badan oo soo noqodka waxaa numberka kaalinta koowaad ah waa wadanka ingiriiska kaalinta koowaad ah wadanka labaadna waa maraykanka dadka kasoo noqda waxaa kaloo iyaduna aada u xoogan scandinavianka marka laisku jamciyo wadamada scandinavianka laisku yidhaahdo sida maaratay sweden norway denmark iyo finland wadamadaas ayaa ah kaalinta saddexaad galaya ha marka way kala badbadiyin lakiin waxaa lagu qiyaasaa raf hadii estimation aan sameyna 75,000 ilaa 80,000 waa intii la asaasay in lahaa ha soo noqodka qiyaasta inta hadda aan ognahay qiyaastii ha lakiin waa jiri karaan ha dadaa soo noqdo haddana noqdo qaar baa baxa soo noqda inan awd ah kuwa noocaa ma idiin tirsan yihin kuwaas waxaa hadda aan diwaangelinay waxa waaye 45,000 ayaa noo qoran jooga kuwa joogaa sheega ha oo rasmiga hadda aan ognahay laakiin estimationka waa sidaas wey dhowr iyo 40,000 oo hadda aan ognahay 16,000 oo ka mid ah waa UK 16,000 ha waxaa qiyaas kale oo ka qaadanaysaa xuseen baarlamaanka soomaaliya maanta marka saddex loo qaybiyo dhig waa qurba joog halkaasna markaad fiiriso baarlamaanka naftiisa tirada ugu badan ee baarlamaanka ku jirta qurba joogta wadanka ay ka yimaadeen ingiriiska number one haddana ah marka waa la badan yahay tiradu aad u badan tahay ilaa 100,000 la gaaraya kama yaraanaya marka gudoomiye 45,000 ee sida rasmi ah dalka dib ugu soo laabtay dhammaantoodba siday ula xiriirtiin maadaama ay tiro aada u badan yihiin haddana aad guddoomiye u tahay dabcan ma dhici karta inaad meel ku wada kulantaan lakiin haddana waxaan meel kuma kulanaa waxaan sameynay
كلون سنادات باجر و هذا كي دوا كورونا فيروس كدرتي سو باقدي والله قبل دوانا دوانا دي له إدمو كلون كاس دعاية يعني مرول بقياس قادنا قياس كسمينا مد كلام حنا كو جانا رنتي وشادوين على بها كل مدى صيغة أو كله مركب واحد أبدا حتى جانا حسيت هذا أبدا جانا حسيت هذا هو وين بيكوجران قرب جوت قريب وين بيكولين وما من نوع كصوت فيروس وتيلا ذا مارتي أستاذ هذا بابا حاجة مارتي برشة ذا وبرايفت كا مارتي دنا إسكارسينتا إيو مارتي تلكومينيكيشن كقريب تلحريرته وحين فرب بدن النوع اسمر كات فيروسه وهي قاد وجران إيه دسمياشة وربيجوك تكون بذينهم قاد وجو بذين مركا إن وحنكو جانا مركا بتلا ذا مرول بشركة لقبته أنت عن حلنا وزونز كا وحد جرت وزارة أنا داري ورفع فين توكله النمبر وحكلهم كو جانا فورتشن إذا كل شيء يقولي بقى وزارة كستا أنت قربجوك كسر نقطة ونقطة قبل كبنادر أنت حفيظ هم كلنا قربجوك أنت جوك توكش شخص ونقطة وأوتين وأقنا ها طبعاً ودتك مامل كوجرة ها ودتك عادك إدين ترسم ما مامل كريم ها مامل شغالة عادي جاتا أول جدة شغالة إيو مامل كوا كوجرة واحد كبيدير عندك ها أورك هنا كترسين ها كورن هذي عادي تطلع حريرتين ترى دان أور كان ما أنت شغلة عندك كترسنا ما أنتنا عندك كترسنا ومامل هو وال تأكله ما دهين ولا ولا مجارين إن أتصنع حوجا وكا قابل نتاس حرير توس ولا ليدي حرير أنا لأن توس ها وأنا لو قدر يا رنتي مركان ميلاها قارو جوابها قارو دولة ده وكلام تكنا إمام الكجوجان وارهما قرب جوك ترجع الله يويس نسوي دويان إيفن تقولون كان إن حاول هذا مركي ارهما problems وجرو شركة عن قابلين أو كله وين قلصوا قريب قلان because أي وحيني ما قلصوا قريب قلان بعد ما دقالها أي هليان أي كهليان قرب جوكت أو sources كذا دقالين وإنكم كذا وياهم مت قرب جوكة معنا يقول عجها حول هذا الله صدر أي سبب أطاي جناش كذا وبيس كجوين وياهم وين نقدريان وحيدان مرة دي مقع قرب جوكت أدوا ضتان وضادمكو أورك قرب جوكت أتيهين ومنام بعد ما إذا نسينا أنا مركز شرق بتان وإذا كلا سوق يبقى لنا وإذا كتاكلين وحساسة يا مرة بكرة كلنا وياي هاي قدومي إن غيبي دم البرنامج كان دورك أي كل يوم قرب جوكت الدلك ديب وصور لابتي dibulis ka dalka iyo horumarinta dalka ee dadka Soomaaliyeed ba muxuu yahay waxaan dib ugu sii raacaysa maadaama marayno dhamaadka barnaamijka iyo gunaanadkiiba fikirka talada iyo codsiga ee aad siinayso dhamaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan qurba joogta Soomaaliyeed waa mahadsantahay Hussein runtii waxaan isleeyahay dalka dib ugu soo qurba joogta dalka dib ugu soo noqotay roolka ay ku lahaayeen waxaan leeyahay boqolkiiba 67% way qaateen maxay yeelan dhan walba bulshada baahida bulshada ku saabsan way ka qayb qaateen way horumariyeen runtii horumarka maanta caasimada ama maamulka goboleedyada ka jira most waxa iska qurba jooga iska leeyahay indhi karna intooda badan xaqiiqatan markii aan laga been sheegin wani ahayn mid aan bamboorinayo ama aan ku amaanayo balse ay tahay fact matter of fact wala taaban karo tangible way sameeyeen ganacsiga ay ka sameeyeen maamulka iyo maamulyaqaanka ay ka sameeyeen hadii la ay ku rooyay dhinaca siyaasadda ay ka sameeyeen dhinaca arrimaha bulshada iyo waxbarashada iyo ay ka sameeyeen dhinaca adeega mataqaana isgaarsiinta ay ka sameeyeen meelo badan oo aan yareen bay ka sameeyeen dhismayaasha qurqurxoon dadbo diska atri kalmad aan soo qaadanayno guriyaha qurquruxda badan oo magaalooyinka caasimada ka dhisan wadanka khaasatan Muqdisho oo kale qayb liba ay ku leeyeen markii runtii kaalintooday qaateen laakiin hadana waxaan leenahay ku dhirigelinayna faan wal fara kama qolna sabana tara faan wal meel waa jiri jirtay la dhigi jiro faan wal yiraahdo oo Ismaayil ku taalo oo mashruuca aan dhamaanin oo Ismaayil gobolka ka tirsan jubada hoose marka faan wal fara kama qodno oo kale aan ka soo qaadno wali kaalintiin way banaan tahay halkeena ka sii wadaan leeyahay hal arrin aan kula dardaarmaya qurba joogto waa inay iska ilaaliyaan waxbaan ku ogaan jiray ku toomiya oo ah negativity badan oo dhinaca qabyaalada qurba joogto ha iska ilaaliso qabyaaladu qurba joogto qabyaaladu waa inay banaanka iska dhigtaa dalkan wuxuu aadaa doorashadaas waxaan rajaynaynaa inay qurba joogto rool ku yeeshaan prime ministerkan waxaan halkan ugu codsanayaa baaq aan ugu diraya bacdama asiga naftada qurba joog yahay loo ikmaday in doorashadii abnigeeda iyo qabashadeeda isagu mas'uul ka yahay
waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqayno si hufan, inaan ula shaqayno. Waxaan ka codsanaynaa kaalintii qurba joogta ay ku lahayd inuu isagana platformki inuu nasiiyo aan ku lahaynay, si aan ula shaqayno ayaan baaq ugu diraa prime ministerka. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay khayr baan sugaynaa doorashada dhici doonto, aan wada shaqayno si nabadgelyana doorashadaas ay noogu dhicdeed aan ku wada dadaalno. Maamul goboleedyadana runtii doorkoodii waa inay door shariifa qaataan oo ay si abni ah ay maaragtay ay waajibaadkooda u gutaan oo Soomaaliyeysan oon qabiileysnayn ayaguna aan ugu baaqayaa. Guud ahaan baxda saxaafadana waxaan ugu baaqayaa runtii inaanay samaynin wax la yidhaahdo ka badbadin iyo waraan la hubin iyo waxaan la hubsanin inay bulshada ay la wadaagaan ayadana waa kaga digaya oo inay arrintaas iska ilaaliyaan. Gaar ahaan adiga Xuseen Yaran aad umahadsan tahay iyo cameramanka iyo saaxiibada kale iyo baahda SNTV udahan TV-ga agaasinka ama maamulka SNTV-na runtii waa ugu mahadinaynaa runtii mar walba haddana qurba joogto kaalinta ay naga siiyeen ugu magac daraan kaalinta qurba joogto. Aad iyo aad umahadsan tahay gudoomiye. Waxa uu ahaa Doktor Cabdalla Maxamed Aadam Salaamullah, gudoomiyaha ururka qurba joogta Soomaaliyeed, horeyna uu ahaa gudoomiyihii hore ee jaliidka ee dalka UK. Aad u mahadsan yahay gudoomiyaha, waxa uu marti ku ahaa barnaamijka qurba joogta oo todobaad waliba gooraan oo kale idinka yimaaday telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka todobaadkan waxaan kaga hadalnay kaalinta ama doorka ay ku leeyihiin qurba joogta Soomaaliyeed dib u dhiska dalka iyo horumarinta dalkaba. Waxaana si hoose ugu faaqidnay ururka qurba joogta Soomaaliyeed iyo waxqabadkiisa. Aad u mahadsan yahay gudoomiye Cabdalla Maxamed Aadam Salaamullah. Intaanu barnaamij ceenkan ku kulmi doono waa anigu Xuseen Xaaji Xasan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.